بسم الله الرحمن الرحيم كلن وعن صاحب بيال هبه وناكسن هلكن وجنال كينو كلن يوتيوب كي غالك ورارك وحاد كسو دواتان وربحين غارة وان ديرد دكو ساري دونو دقال علوس او امن كا كدح باللوضي لابد حسب السياسة دادي كلهو قاميان حسن الشيخ محمود مدحينا هاتن تلاد دالك هيا يا مدحيني وراي صومالي محمد عبد الله فرماجو هذا حوائن وذينا معارض حوغن أي من كبل لابتي وكدنا الدولة مدحوين حسن نبضي نلول ودولان فرماجنا وحاو كود دقال قل يا ساحب دي سي إسلا سو كوفين سيدو كلانا إسلا سو هالقمين هذا حمنو علي را علي وكمدي أي أي أمبرا مشكيني دي كوكوسو دو سندون ناو دقال كدح باللابي دولة دحدي دا سيدو كلانا سو قفايا أو سو هرقفايا دليلوين كي سيدو كلابا cabashooyin fara badan oo ay qabaan xubno fara badan oo dawladda ku jira kuwaas oo aan la dhacsaneen siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaba duruufta shakhsiyaadkaas iyagoo ka faa'iideysanaya ay dantooda ka dhax arkayaan halkaas ayayna ka faa'iideysanayaan waan idinla wadaagi doonaa dagaalka culus ee iminka u dhaxeeya Xasan iyo sidoo kale Farmaajo ayaa daawan doontaan daawad muqaalkan la gareeyo si shir gareey waa habeenimo isniin ay sii baxayso talaada ayaa soo gareysa taariikhdana waa 5 bisha 6 ee Juun sanadka 2023 markaana aan gudagalno faaqidada umureena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku gacan seeray markii hore talooyin ay siiyeen xubnaha ku dhawdhow kooreshiiskii golaha wada tashiga qaranka ay ka gaareen hannaanka doorashooyinka ee muranka faraha badani uu dhaliyay waxaa sidaasi markaasii soo dusiyay saaxiibo aad ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskaas ayaa isbeddel weyn ku sameeyay hannaanka dowladnimo ee dalka iyadoo la qaadanayo nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen meeshana waxaa laga saarayaa ra'iisul wasaaraha dalkana waxaa la gelinayaa doorasho qof iyo cod sida ay ku heshiyeen xubnaha golaha wada tashiga qaranka hase yeeshee heshiiska ayaa wax markaasii durbaba ka hor yimid caqabado ay ka mid yihiin maamulka Puntland oo saameyn ku leh awood qaybsiga dalka waxa ay diideen dhammaan heshiiskan siyaasiyiin mucaarada oo ay ku jiraan madaxweyne iyo sidoo kale ra'iisul wasaarayaal hore ayaa ku macneeyay isku day markaasii muddo kororsi lagu doonayo xildhibaano iyo xubno ku dhodo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta galka wararka u sheegay ama u xaqiijiyay in madaxweynaha ay kala hadleen in xilligan aanu isku furin buuq siyaasadeed maadaama uu xafiiska joogo sanad kaliya dalkana uu ku jiro dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab madaxweynaha waxaa looga sii jeeday dagaalka Al-Shabaab mana jirin cid buuq ku heysay balse hadda wuxuu isku soo furay albaab mucaarada xoogan annaga waan kala talinay balse tiisa ayuu qaatay ayuu yiri xildhibaan ku dhow madaxweynaha oo codsaday inaan magaciisa la shaacin waan ognahay in heshiiska aanu dhaqan gelin waan ognahay in heshiis aan loo wada dhameyn oo butranaysan qayb ka ahayn xitaa madax markaas maamul goboleedyada hadda taageersan qaarkood ayaa sanad kadib soo jeesan doono qodobada qaarna waa kuwa dastuuriga ah u baahan in dastuurka wax laga bedelo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay xafiiska waxaa lagu eedeenayay in uu taladid noqday ayada oo xubnaha ku dhow ay hal hees markaasii ka dhigteen albaabka ayuu xirtay madaxweynaha ayaa sheegay in heshiiskan la horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya oo ayada oo aanu laga ansixin aanu meel mari doonin mana cadda sida xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jira uga falcelin doonaan heshiiskan ay si wada jir ah u soo saareen golaha wada tashiga qaranka iyagoo ka maqan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland سعيد عبد الله محمد دني هذا صاحب يال وحمر كاسي هشيس كان قلا وده تشك غرن كي صوص عرين ديد مدة بطران يصيد وكله ور وصوص عرين مدة حيني ورا سمار يا محمد عبد الله فرماجو أو كتا غير يا قيب كم مدة هشيس كان كهلي وزير كي هراء عرما دي بده سمار يا أحمد سعود كاس أو فرماجو لسه شقي وحون هشيس كان كبحية تسالوين إسقى أو أسوقات تسالي يالفر بدن waxa uu soo sheegay in Xasan looga baahan yahay in uu talooyinka loo jeedinayo qaato waxa uuna uga digay in markaasii uu ku dhaqaaqo talaabo isaga qudhiisa uu u soo halgamayo sidoo kale uu soo dagaalamayo markii Farmaajo uu isku dayay muddo kororsiga hadaba waa kan
أحمد عيسى عود أو تلوجين إيو سيدو كالهوغة تسالين في عنسين يوم دحينا صماليا حسن الشيخ محمود بال داو أو دقي سيدو كالانا كبوغو إرايادو نحور كالا إيو كوچيرا واركان ورباهينتا لسي وداقي سيدو كالانا ورباهينتا لسي شيرقري وزير كيوالا علماء دبادة صماليا أحمد عيسى عود أي حد حسن شيخ مركانو عرقنو إسوغو وحي وشالي ديدي دي وكده قال لي وكقيريني the same thing أو ما ركتي محلي هذا ignoring the constitution محلي هذا محلي هذا اسكو كنقشو محلي هذا سلوكان كاجي في عنايو حاسو ما ليه شيء دريدنا هالشيء سلاح أو وحياه مسيرة أو مدة سومالي هنا كتشتو This is not an elite position. ومدة الصومالية ذو دنبا محلي هذا دنتو ذي مستقبل كلام كالدين. دنت مدة الصومالية مستقبل الصومالية ذو كمجرتو. دورنين أما فدر أهل تشوجين أما بنت له أهل تشوجين أما بتشوف له أهل تشوجين أما قلمود كهل تشوجين أو دارايسته مدة ذي حكم تشوجان أما constitution كأوجو عيارة سي يجو أي مارتي أي مملكة سي تشوجان. النجوى عرقني مركي مملكة تشوجين سأقولك ميان in terms of سدي ووو سنو احترامي in constitution كسدي ماركتي محلية nepotism إيو إح إيو ماركتي إيو ودق ميان ملحوين حسن شيخ مركاني وزير كريمة دبدة ها مركي لقى علين أربرة لقى علين يجي أنا وزير كريمة دبدة أيان كده يشري وكده ذي يشري إن عن ناس عبونين ومدحوين حسن الشيخ أن جوري كم ارتقى ذي تري وجوري سو قلت تري وبوغ يوجين تري وفاميلي جيس تنزانية تجن عن ماركتي وجوري عادين تري وزير كارم هذا بيدو تنزانية انت وعه سيلوسيو مدحوين هاي يجي وهاي سيلوسيو محل هذا دبلوماتيك إيمينيتيس كاي مدينهين يو بهلك رئيس وزاري هم ركاد شوقينا ويجو تاجيري شرو حسوي حدي جري أرنتي ملا هذا شو وزيركي مدحوينها فاميلي جيس احترام كي منعين ملا قصية تنزانيا مركا أنك we are consistent يعني وحن هاي أما وزير أهانو أما أن أهانو مارتي محلي لهذا يعني وزير أهانينة دلك يجا يمدحذا يدا يمد الصومالي قفك مسكينك قفك وجود هذا ير قفك وجود هذا وين كل خير أن نجعل الله الحج على أن جحيسة كل إن لو ظهر مران ربنا كارجيسة جوجة كان جوجة جروة كان كزماية جوجة كان بيدبة جوجة كان حمر جوجة لكن س مسؤولية مورال أه يا أقون يا قرش إن جاسيسة الدين تبع يان وش هي جيسة هدي لاس عان الدول مكشر ولا جراعية ومامله جراعية إن عندينه وعيبينه هدي جروة ربطينا أفضوبته محالي هذا حقوق ده تذكرين بنتلاند إن عندي إنه ذينه هدي جرو ربطه إنه بنتلاند ربطه إنه محالي هذا خروج مركز سوماليا دو ديسك هذا وبهن تهاي إنه قريب كنا قوي ذو أي محالي هذا أي كسور جزته إنه أنه أما يعرق على ذيسه إنه أنا كنت أنا وزيرا بان كدي ذيني بان كتلين إني وربطنا على ترين إني أنا وان وزير هاي نوا كتلين إنا حد عنيك ما عنده ويتو ورئيس عم بحيه ومدحوين حسن شيخ يو رئيس وزارها إن أي بنت لاند كحلين إن أيه مدحوين هي رئيس وزاره الدلكة الحق له أيه بنت لاند أو كم إذا كنست ونسيق هذا أي كحلان أن كد فاعي ضد بدن في بنت لاند ويقول عيب يوم حدا لعب وساقاتي يحبقوا له كنوا ساقاتي حسن شيخ وصاحب ليه أنت براب وحاسدنا على دهي مركا These are what times ka maaragtay maxal yahda iyo youtube yada iyo waxayna bareen waay magaranaysa marka anaga waxaas wa iskala weynahay qofka Soomaaliga ay meel u joogaba muhiim buno yahay mustaqbalkiisana oo ara mustaqbalka dadka yagan wajiga arimaad badda soo han jiray waxaanu sin jiray markaan arko dalkeenno meesha uu joogo iyo madaxa kale meesha joogan dal wali askar ajnabi ah ina ilaalinaysa dadkeenii baa wali kala qoqobano isdagaarsan priority marka waxa ay noo aad nidaamki inoo degsanaayo ilaa hadda inoo soo wada ilaa yarta la soo faatacayni oo halkaan ila keenay
oo check and balances kala maanta waxa dooda ku jirtay madaxweyne xasan sheekh uu sheegay I'm surprised I'm shocked actually inuu sayiraado ninkii uu hadlay maxaa la dooda maanta ku jiray uu sheegay waxa kula yihiin isqa qabsi ba result zaraha waxa loo tirtiraya result madaxweynaha isqa qabsanay actually isqa qabsigu mararka qaar maadaama uu sii jirin dalkeena oo fulinta check ku haya waa loogu talagalay in madaxweynuhu ay awoodaha kala lahaadaan kala duwanaadaan si aan madaxweynuhu wiilkiisa iyo gabadhiisa uusan uga dhiganin maxaa la yiraahdaa ra'iisul wasaare madaxweyne marka waa check waa nooc min check and balance waana inoo soo shaqaysay halkaan ina keentay hadda marka inaynu systemkaas oo iyaga lagu doortay Puntland ha ahaata ama ha ahaata federal government halkan kusoo gaareen inay yiraahdaan waa bedelayna ayagoo universal suffrage aan gaarsiin karin dadka sababihii ay soo sheegeen maalinta aqoonyahanadii iyo mas-uuliyiintii hadlay ma mudna marka su-aasha ay weydiisay waxa weeye maxaa dowladdu maxaa la yiraahdaa ugu ordaysaa hadda doorasha iyadoo waxaasoo khalad soo saysay waxaan kuugu darayaa dastuurka hadda aynu haysano kuma dhaqmaan madaxdeenu kan Puntland-na madaxweynaha hadda jooga kuma dhaqmin tusaale badan baan kusoo siin karaa yani masalan doorashada hadda oo dadku inay soo ogeyn baa laga yaabaa xisbigiisa ayaa maamulay xisbiga isagu sameystay iyo maamulkiisa maamulay ma jirin maxaa la yiraahdaa hay-ad madax bannaan oo doorashada maamulaysa it's a fact konstitushinka Puntland-na waxaa ku qoran xukuumaddu adeegsan karto awooddeeda doorashada and by the way maxaa la sidoo odayaashu sheegeen post conflict societies-ka marka transition la sameynayo xukuumadda markaa jirtay waa inaysan qayb ka noqon si aysan maaragtay maxaa la conflict of interest u jirin marka haddii marka madaxweyne Puntland ama madaxweyne federal government ay rabaan systemkii inay bedelaan iyaga lagu soo doortay waa inaysan iyagu ka qayb gelin ka tartamin systemkaas waa inay u daayaan marka qolyo kaleeto inay ka doon sidaa daraaddeed si laakiin hadday interest iyagu ku leeyahay hadday u sameynayaan systemka in iyaga la doorto matalan madaxweyne xasan sheekh hadda second termkiisi ayuu joogaa sida constitutionka dalku qabo hadduu systemka bedelo ma tartami doonaa ma ka tartami doonaa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen laga dhigo matalan ya sidani system kiibu bedelay ma ku tartami doona xaaladda inuu ku jiro waxa waaye ma aha inay sida ahaato laba federal government-iga iyo Puntland-ba waxaan ku koobayaa kuma ay soo dhaqmin maamul wanaagna kuma soo dhaqmin lagumana arkin constitution-ka ee madaxweynaha federaalka xasan waxa laga hayaa system-kii markii la doortay midalan waxa lagu doortay constitution-ka hadda jira oo ah executive power-ka inuu ra'iisul wasaaruhu leeyahay dadka Soomaaliyeed uma fiirsan markii la doortay buu wuxuu yiri madaxweynaha xasan sheekh aniga oo campaign soo galay lacag iyo ku bixiyo saasoo hawl maad miyaa nin gurigiisa iska joogaan soo magacowday uu awooddii ila qaybsanaya daris waxa waaye wuxuu defy garaynayaa constitution-kii lagu doorto dalka u yiilay oo uu ku galay campaign-ka wuu ogaa markii uu campaign-ka galayay inay saas tahay ya ayuu actually violate garaynaya inuu saa yiraah madaxweyneheennu waa kan isku khalday weeye citizenship iyo nepotism inta la weydiiyo la yiri madaxweyne caruurtaadu baalkimaaa caruurtaydu waa muwaadiniin marka muwaadiniin lama weydiin waxaa la weydiiyey caruurtiisu muwaadin bah isagaaba muwaadin number one ah dalkii oo madaxweyne ka noqday marka questionka meesha taagan ma ahayn lama weydiinayn muwaadinimada waxaa la weydiinayay gabadhaadu muwaadinka kaleeto maxay uga mudan tahay iyo wiilkaagu iyo qof qaraabo kulah iyo qof xisbi maarata adi ku taageeray inay helaan maarata xaqay dalka ku leeyihiin marka ma jiraa mathalan system merit ku dhisan madax bana kaas wuxuu imaan karaa hadii institutions jiraan marka waxay ahayd Puntland iyo federal government gaar ahaan federal government-ga in ay culayska priority ka dhigtaan
dadka isku hayntiisa sida slogankii madaxweynaha ka muuqday Soomaali heshiis dunida heshiis la aniga I got so excited about that slogan runa umalay Soomaali heshiis oo dadka dhamee maartay heshiis yihiin dunida heshiis la waxaan raadinayni marka kaas umalay in laga shaqeeyo kaas marka waxay ahayd inaan Puntland meesha ka maqreen inaan Soomaaliland meesha ka maqreen intii la heli karo in qolo walba la raadiyo adaa madaxweynihii iyo maamulka ee dhulka Falastiin mid kale executive-ku ma initiate garayn karaan xaaladaha sharciyadan ee initiate garayn sharciyadu wuxuu kasoo bilaabay sharci dejinta waxa iska leh baarlamaanka marka madaxweynihii aan uga soo baranay maaragtay constitution-ka yaani fahamkiisa dowladnimada iyo maamul wanaag sida ay tahay iyo kan Puntland uga soo baranay haddana la doorashaan sameeyayna oo waliba dadka ku inda sarcaadinayo la doorasho waxaan sameeyaynaa universal ah universal suffrage oo dadkan talada ku celinayna dadka talada hadday haystaane institutioniska ay dhisteen u horumari sharciga ay dejisteen ugu dhaq sidaasaa lagu gaari karaa universal suffrage ma garanaysa iyo dalka iyo dadka heshiisa aada ma santahay wasiir axmed marka hadalkaaga su'aal baa iga baxday la kugu soo celin doonaa waxa leedahay hadii qolada markaas talada haysaahi ay wax bedelayso ayagu inay re-election soo doontaan maahan hadii kale waa wixii reexa marka aad ilaa dubaad leedahay geysay noqonaysa marka waa ku soo noqonaya conflict of interest absolutely waa ma santahay gudana saaxiibayaal daawadayaal waa inaga inta warkii kala socoteen channelka aynu ku leenahay YouTube ee galka wararka muqaalkan la agreeyo si faafi nagu soo biiro subscribe ino sar channelka tan iyo barnaamijkan kiisa kala saaxiibayaal nabadgelyo.